inaan laba kelmadood idhaahdo oo saxiixan ah dhalinyarada gobolka Awdal ka hadashay maanta dhaweyd bulaadana markuu doonayo arrin siyaasi ah ama arrin masiiriya inuu ka hadlo waxa qurux badan inuu marka hore xogta iyo xaaladdu siday tahay u darso intaan ummadda soo hor istaagin waxaan jecelahay dhalinyaradeena guud ahaan Soomaaliland kalmadda lagu celceliyaa runnaha beenaha noqotay way rumowda waxaad maqashaan waxa la yiraahdaa saami qaybsi iyo nidaamkan aynu qaadanay dimuqraadigu laba shay oo meel wada gala ma aha waxaynu soo marnay laba ahdi waxaynu soo galnay 1990kii ilaa 2012kii waxaynu lahayn nidaam loo odhan jiray waqtigii beelaha ama waqtigii loo odhan jiray ahdi qarameedka dastuur baynu lahayn dastuurka waxaynu ku dhaqmaynay 1991kii ilaa 2012kii waxaynu u gudubnay nidaam la yiraahdo nidaamka asxaabta badan oo dimuqraadiya waxa la yiraahdo awood qaybsigu wuxuu ku salaysnaa nidaamka ahdi qarameedka laakiin laga bilaabo 2012kii waxaynu u gudubnay nidaamka asxaabta badani ama nidaamka dimuqraadigu ma laha waxa la yiraahdo saami qaybsi laakiin wuxuu leeyahay matalaad waxa la yiraahdo matalaaduna waxay ku xidhan tahay dadka wax dooranaya waxaan aaminsanahay gobolka Awdal oo imka cabashtinka ugu badan uu ka jiro hormuud waxa uu ahaa nidaamkan aynu qaadanay madaxweyne ka soo jeeda gobolka Awdal madaxweyne Daahir Yaale Kaahin buu ahaa 2012kii doorashada aynu galnay waxaynu u gudubnay nidaamka matalaada waxaad ogtihiin 2015kii markii doorashada golaha baarlamaanka la doonay in la galo golihii baarlamaanka waqtiga jiray waxay ansixiyeen xeerkay ansixiyeen kuma qorneen wax la yiraahdo saami qaybsi kalmadaasan doonay la cadeeyo doodu waxay ahayd si loo jaangooyo matalaada gobolada waa in la sameeyo wax loo yaqaan census amba tirokoobkii suurtagal ma ahayn waqtigoo yar aawadeed waxay ku codeeyeen codka loo yaqaan absolute majority oo ah 3 meelood oo 2 meelood madaxweynuhu markaa awood uma laha ku soo celiyo baarlamaanka laakiin xaq wuxuu leeyahay inuu gudbiyo maxkamadda dastuuriga say uga garnaqdo dooda sharci maxkamadda dastuuriga ahayd oo maxkamadda sare 2015kii waxay go'aamisay in doorashada lagu galo sidaynu ahayn 1960 isla markaana dawladda waxay ku amartay in la sameeyo tirakoob runtii nasiib darro saddexdii dawladeed iskaga dambeeyay ilaa waqtiga kumay guulaysanin waxa la yiraahdo tirakoob laakiin somehow waxaanu haysanaa tirakoobyo aynu maanta ku dhaqmi karno waxaase ceeb ku ah nin aqoonyahana wala aqoonyahan baan ahay inuu yiraahdo saami qaybsi warsaami qaybsi maxaa keenay uma food baynu taaganahay maanta marka gobolka Awdal leego gobolka Awdal wuxuu maanta leeyahay maanta waxaan aaminsanahay inuu leeyahay sad saayida inuu haysto waxaan jecelahay si aynu hawsha uga gudubno doorashada yaan la carqaladaynin